xisbiga mucaaradka ee u ciid ayaa ah mid muddooyinkii u dambeeyey khilaaf ragaadiyey, iyaga oo guud ahaanba u kala jabay laba garab oo ay kala hogaaminayaan Jamaal Cali Xuseen iyo injineer Faysal Cali Waraabe. Haddaba waxaa maanta oo ay bishu tahay 8-dii bishii 12-aad 2016 lagu ballansanaa in la qabto shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee u ciid, waxayna saaka labadii garab kala qabsadeen laba shirweyne oo ay ku kala qabsadeen laba goobood oo kala gedisan. Haddaba waxaa xusid mudan waxaa hoolkii ay ku qabsanayeen shirweynaha laga hor joogsaday garabka Jamaal Cali Xuseen. Sidoo kale waxa uu saaka garabkaasi muujiyey arrin aan hore loogu arag dhammaan geyiga Soomaalilan, iyaga oo ku qabsaday shirweynahoogii teelka hortiisa. Sidoo kale waxa halkaasi ay ku doorteen guddoomiye cusub. Shirweynahani ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan ergeyga xisbiga u cid ee ka kala socday gobollada dalka, mas-uuliyiin ka socday xisbiga mucaaradka ee waddani. Munaasibaddan shirweynaha oo ka dhacday geed Hoostii ayaa waxa ugu horreyntii ka hadlay qaar ka mid a ergeyga kala duwan ee ka socday gobollada Soomaalilan, oo cadaalad darro ku tilmaamay in garabna ay dowladdu hoteelka u diido, garabka kalena ay ciidamo ku ilaaliso. Dowladeenna in dhaalaayada aynu dooranay ee isubaga ee cadaalad xumada ku caanbaxday waxaanu leenahay, waxaa annagu waxba ku qaadan mayno, nin ay wax kaga baastoobayaanna ma jirto. Laba musharax iyo laba guddoomiyeen kala leenay xisbigii afraadaha doonaysayna uu soo biiray xukuumadda madhaleyska baan u sheegayaa. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar haweenweynaha xisbiga u ciid oo halkaasi si qiiro ku dheehantahay uga caddeeyey cadaalad darrada ay dowladdu ka dhex waddo xisbiga u ciid, sheegayna in ay qalqaalinayso dowladdu sidii ay u baabin lahayd xisbigaasi. Waxay ahayd Faysal baan bartay, wuxuu yahay 25 sano dalka la joogay. Faysal wuu ka daba qaylinayaa Soomaalilan, wax alla wuxuu u qabtayna ma jirto. Hablaha waqooyi galbeed joogana waliba wuu caayaa Faysal, kiyo habar gidir ka qaba ayuu hablaha u tiriyaa. Waxaan aad u jecelahay Soomaalilan, ninka waalan bay u sacabtuntaa, iyo qofka aan waxba ahayn ee qofka caqligiisu saliimka yahay ee soo jeeda ee wuxu taraya Soomaalilan sacabka uma tunto. Sidoo kale waxa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha xisbiga u ciid oo halkaasi ka akhriyey qodobada loo gacan taagay heshiiska xaqa ahaa ee 4 sanood ka soo wareegtay ee xaqdarrada maanta lagaga hor yimi inaynu ansixinno. Kelmadda ansixin waxa weeyaan haa, dad baa dad iyaguna halkaasi ka hadlay ergo ka socday xisbiga mucaaradka ee waddani oo u hambalyeeyey shirkani ay qabsadeen garabka Jamaal Cali Xuseen, dowladdana u soo jeediyey in ay ka joojiso qaska ay ka dhex waddo xisbigani. Weynihii xisbigooga ay ku qabsanayeen ee ay ku dooranayeen murashaxa iyo guddoomiyaha, anagu xisbi ahaan runtii waxaanu aad iyo aad uga xunnahay oonu si cad u cambaareynaynaa go'aamadii maxkamadda oo xukuumaddu ay garab martay, go'aankii guddiga diiwaangelinta oo ay xukuumaddu garab martay, iyadoo si bareer ah maanta u burburinaysa xisbigii labaad ee qarankani lahaa oo ah xisbiga u cid. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi khudbad taariikhi oo dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee u cid Jamaal Cali Xuseen, oo ku dheeraaday cadaalad darrada ay xukuumaddu ay kula kacday garabkiisa. Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu taageerayaashiisa u soo jeediyey in aanay ka niyad jabin oo halkaasi ka sii wadaan taageerada. Ugu faraxsanahay in aniga wixii aan sheegayay layla arkay aniga, war in badan baan qaylinaya waxa lahaa, war in Cali Waraabe waa keligii maahe, yaa gacan baa hoosta kaga jirta, gacan weyn ayaa hoosta kaga jirta. Dee horta maanta way caddaatayoo waa cadaalad darradii oo dharkii iska saartay, dharka xisbiyada baa la boobaya, xisbiyada waa la dhacaya. Maalin dee waxaa soo socota, dee in gurihiina laydinku soo gala. Boqor Raxmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.